الوقت كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. kumanaan kamida bulshooyinka ku dhaqan magaalada Togo Chaal ee xuduudda u ah Ethiopia iyo Somaliland ayaa saaka isugu soo baxay gudashada labada ragcadood ee salaada Ciid al-Adha. Dadweynahaasi oo ku tukanayay barxadda loogu talagalay in lagu cibaadeysto isla markaasina maalmaha ciidda ay isugu soo baxaan bulshooyinka reer Wajaale, waxaana kala soo qayb galay maamulka degmada Togo Chaale oo ay hoggaaminayaan gudoomiyaha degmada Togo Chaale Xaashim Maxamuud Cabdi, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Cabdi Naasir, iyo waliba taliyaha saldhigga magaaladaasi. Waxaana halkaasi bulshooyinkii ku dhaqdhayd magaalada Wajaale ee iyagu isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Wajaale si ay u gutaan salaada Ciid al-Adha. Waxaa kala hadlay imaamka magaaladaasi isagoo khudbado, duco iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey bulshooyinkaasi. Waxaanu kula dardaarmay in ay is saamaxaan isagoo ka hadlaya waxa hadalladiisii ka mid ahaa. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa ciidii weyneed ee Islaamka oo laynaga rabo inaynu weyneyno ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaabtiisa. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman yucaddi min shacaa'ir allah fainaha min taqwa lquruba ilahay subxaanahu wa tacaala. Ninka shacaa'irta ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya waxay ka mid tahay ruuxa lagacabsiga quruubta ilahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta shacaa'ir buu u yeelay, shacaa'irtaasoo la rabo inay weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan. Shacaa'irta walaalayaal waxaa ka mid ah ciidan maanta aynu jirno oo ciidii weyneyn ee islaamka oo rukunigii weynaa ee xajka xujaji maanta marka ay gujeen cabaashii ugu dambeysay maanta ay noqonayaan. Innagana la noo jideeyey inaynu salaada ciidda tukanno oo aynu gunaahkaaga u soo baxno oo aynu ilaahay barinno oo aynu iscaafinno oo aynu ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno dadkaaf iyo maqdo. Sidoo kalena xogeyaha degmada Togo Chaale iyo waliba taliyaha oo iyaguna halkaasi dhambaal hambalyaha u mariyay bulshooyinka reer Wajaale iyo waliba dhammaan ummadda muslimiinta ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Shacabiyadda Soomaaliland khaasatan waliba reer Wajaale maanta waxa weeyaan waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin duco. Waxaan jecelahay inaan dhammaan ku soo ururiyo waxayga duco iyo albari, laakiin xadiis baa wuxuu xasuusiyey sallallahu calayhi wasallam nabigu ku lahaa ninka aan bil-aadmiga u mahadnaqin ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqo. Sidaa darteed baa waxaan doonayaa inaan dhulqayar ka hadlo reer Wajaale. Waxaan leeyahay reer Wajaale dhammaan waan u mahadnaqaynaa gacanta fiican ee ay ka geystaan marka aanu wax uga baahanno. Waxaan dhammaantii dareesanahay ama aynu wada ognahay maanta horumarka gaar ahaan Wajaale ka muuqda 90% in ka badan waxa la shacabiyadda reer Wajaale oo gacan naga siisa. Shacabiyeynaha reer Soomaaliland dhammaan meel kastoo joogaan ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda basbash iyo barwaaqo Allahayna u gaarsiiyo. Waxaa kaloo leeyahay maanta waad arkaysaan garoonkaa weyn aynu fadhino sida nabadgelyada ahe aan ku fadhino iyo xasiloonida waxa weeye waa rajayna ilaahay noogu mahadnaqo. Waxa weeye waxa la yidhi al-amnu wal-iimaan, iimaanka iyo amnigu way wada socdaan. Haddaanu dee amni jirin salaad ma tukanayno, tu subaxeed ma tukanaysa, tu cishaayna ma tukanaysa. Odayaashii markay nooga yimid xamar ee waad maqlayseen inay adan wadigiiba maanaan tukaninayn salaad cishaayna masaajidku maanaan tukanin, tu subaxna masaajidku maanaan tukanin. Yacni waa baqaa awgeed wey. Haddii aanu amni jirin ee waxa weeye sheekha qalbaa jiro oo sidaa wanaagsan loo fadhiyo iyo barxadda wanaagsan la fadhiyo iyo ibaadada wanaagsan ma suuran karta. Waxaan leeyahay dadka amniga waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Chuba, Somsa TV.
مقالة توقو تشالي